waxaa kaloo ka mid ah astaan lagu ogaan karo in nidaamka ama sistemka ama qofka uu ku socdo waddadii kale taleska in kale waxay tahay in waxa keliyoo lagu dhaqmo ama lagu kala baxay inay tahay awood iyo wax maquulin. Halkani waa Hanoolaato, barta bulshada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo Hanoolaato inaad fursadan qiimaha badan inaad isiisaan weliba mowduuc aad u qiimo badan oo waqtigeeda la joogo oo dadka Soomaaliyeed ee u baahan yihiin inay wax badan ka fahmaan aan iska wareysanayno. Su-aasha haddaan u imaado keligii taliyaha laba shay u kala saareynaa, laba shay inaan kala fahno waaye qofka keligii taliyaha ah iyo nidaamka uu ku shaqeynayo. Marka qofkana waan qeexaynaa oo yaa keligii taliyaha waa isweydiinaynaa, sidoo kalena nidaamka qofkaasi uu ku shaqeynayo nooca uu yahayna isagana waan qeexaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa marxaladda uu qofku uu soo maro inta uu ka noqonayo keligii taliya. Marka qofka keligii taliya waxaa la dhihi karaa, haddii aan soo koobo waxaa la dhihi karaa qofka aan dastuurka ama sharciyada dalka u yaalla aan ku dhaqmeynin, shacabkiisana aan u tureyn oo aan u naxeyn ayaa la keligii taliya. Marka labadaas astaanba uu leeyahay, kow dastuurka iyo sharciyada waddanka kuma dhaqma mana tixgeliyo, bal jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ku dhaqmaa, shacabka markay timaadana uma naxariisto oo gacan bir ah ayuu shacabka kula dhaqmaa. Taas waa mid, waa qofka waaye. Nidaamka uu ku shaqeeyana waxaa la dhihi karaa waa nidaam lagu yaqaano in talada dalka ama xukunka ay ku urursan tahay hal gacan ama kooxda asaga ku hareeraysan. Marka talada dalka marka asaga gacantiisa ku urursan tahay ama koox yaroo kooban oo asaga ku hareeraysan marka ay talada gacanta ugu jirto, ayaa waxaa la dhihi karaa nidaamka uu ku dhaqmaayo waa nidaam keligii talis ah, asagana waxaa la dhihi karaa waa keligii taliya. Marka waxaan u soo laabanaynaa marxaladda dheer uu qofka uu maraayo keligii taliya. Marka koowaad, marxaladda koowaad qofka keligii taliska ah meesha ruuxa ka yimaado, hadduu ruuxa ciidan ha ka yimaado, hadduu ruuxa bulsho rayid ha ka yimaado, hadduu ruuxa dibadda ha ka yimaado ama gudaha joogaba, wuxuu marka koowaad stage-ka koowaad marxaladda koowaad wuxuu ku dadaalaa sidii xukunku uu ku tagi lahaa. Marka yacni saa ula socotaan oo kale, waagii masalan Afrika oo kale 80-meeyadii 70-meeyadii 90-meeyadii xukunka badanaa dadka qabsanayo keligii taliska dhanka askartay ka yimaana. Marka qofku wuxuu soo noqonaa dable, wuu noqonaa wuu ka dalacaa gaashaan, wuu noqonaa wuu kasii dalacaa ilaa jeneraal uu gaaro, ilaa markii dambe xukunku uu qabsado. Marxaladaas dheer oo soo maraa qofku markuu dhanka ciidan ka yimaana. Dhanka kale dee asaga dhanka bulsho markay dhamaado doorasho ha galo, xukunka ha iibsado, lacag badan ha la baxo, markii dambena dee kursi ha qabsado. Marka koowaad yacni god dheer iyo god gaaban buu wuxuu u maraa sidii xukunku uu ku tagi lahaa. Kow, markuu xukunka qabsado marxaladda labaad uu gudbaa oo ah dadkii xilligaasi la socday oo ku hareeraysanaa iyo cid alaal ciddii ka hor timaada, ma mucaarad ha noqdaan ama warbaahin madax bannaan ha noqdaan ama dad shaqsiyaad xukunkaasi nidaamkiisa kasoo horjeeda ha noqdaan, cid alaal ciddii ka hor timaada ama ishor istaagtaa nidaamkiisa cagtuu maraynaa, wuxuu bilaabaa marka inuu ka takluso halhal iyo labalaba iyo saddex inuu uga takluso dadka ku hareeraysan cid kastoo ka hor timaadaa. Marxaladda labaad uu maraayo waa keligii taliya. Marxaladda saddexaad uu gudbaa markuu ka takluso warbaahinta madax bannaaneed cid kastoo ka hor timaadaa oo ku aragti duwan marka uu ka takluso, wuxuu u gudbaa marxaladda saddexaad oo ah inuu markaani uu dadka shacabka uu iska gado, uu iska dhigdhigo sida inuu yahay aabaha qaranka, macnaa inuu masalan oo kale sawiradiisa oo kale in meel walba lagu dhedhejiyo, manhajka dugsiyihii sare in lagu qoro magaciisa iyo taariikhdiisa wax uu yahay, iskuulladoo kale in lagu qaada da xustaan waaligii siyaad bar waxaa la qaadi jiray aabihii siyaado. Macnaha qofku wuxuu ku dadaalaa soo ku noqon lahaa aabihii ummadda Soomaaliyeed. Marka meel walba u maraa ilaa sawiradiisa meel walba lagu dhejiyo, ilaa qofku waddankaani ku cusub oo markaasi eelaboor kasoo dega oo waddanka ku cusub uusan shaki uga gelin qofka waddankaani madaxda ka, kos maxaa yeelay eelaboork markuu qofku yimaado sawirkiisa ku dhegan, lambar afar markuu yimaado sawirkiisa ku dhegan, xafiis markaa tagta sawirkiisa dhegan, markii dambe qofka shaki kama galaayo cidda waddanka xukumeysa. Marka waa nooc ka mid a keligii taliska uu isticmaalo, waa marxaladda saddexaad uu ku muujinayo in uu dadka uu iskaga gado ama inuu iska dhigo inuu yahay aabihii qaranka. Marka dadku waa inuu ka iibiyaa aragtiisa, waa inuu ka iibiyaa. Marxalad kaloo wuxuu u gudbaa, marka marxalad kaloo afaraadaa jirta uu u gudbaayo oo ah in talada iyo xukunka uu ku dadaalo in xafiiskiisa uu kusoo ururaan wax kasta ama go'aan kasta ama tala kasta ama wax kastoo dowladnimada ku saabsan in xafiiskiisa ay ka bilowdaan, xafiiskiisa ay ku dhammaadaan, taasuu ku dadaalaa. Marka hay'adihii cid kastoo ka hor timaadana awoodda uu kasoo ceshanaa.
ama hanoqdo baarlamaanka uu la dagaalamo ama hanoqdo garsoorka uu meesha ka saaro badana baarlamaanadu way kala diraan inaa aragteen kalma kadibna dastuurkana meesha ka saaro decreti wax la mid ah waddanku ma marka xafiiskiisa inay xukunku inuu kusoo ururiyo ayuu ku dadaalaa marxaladda ugu dambeysa uu gudbaa oo ah marxaladda ugu dambeysa uu kaliya taliska oo wax yar uu gaaray oo ah ilaa inuu gaaro heer uu xukunka ama talada dalka uu ka dhigo mid qoys masalan cunugiisa kale inuu u diyaariyo sidii xukunku uu bedel lahaa xaaskiisa ilmihiisa caruurtiisa qoyskiisa inay noqdaan sida inay iska dhigdhigaan inuu waddanka ay ka leeyihiin ama nidaamkii iyo dalkii iyo dowladnimada inuu ka dhigo wax qoyskiisa ay leeyihiin marka markay gaarto arrin saasoo kale ah oo qoys marka gaarto waa marxaladda ugu sarreysa uu gaaraa kaliya taliska waxa la filaa waxay tahay inuu dhulka kusoo dhaco macnaha in lala dagaalamo oo kadibna sidaas waddanku kuwar marka marxaladaas dheer ayuu kaliya taliska uu soo maraa nidaamka ama xukunka ama qofka inuu ku socdo waddadii kale talisnimada iyo in kale sidee lagu ogaan karaa astaamiyaa rabo marka inaan sheego waxaa lagu ogaan karaa waxaa ka mid a marka koowaad hay-adda fulinta uu madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo ay ku jiraan hay-adda fulinta waxay ku dadaalaysaa sidii ay awoodda uga soo qaadan lahayd hay-adaha kale ee dowliga sida laanta sharci dejinta iyo garsoorka iyo hay-adihii kale madax bannaanaa iyo warbaahinadii kaleoo madax bannaana dhammaan awoodihii ku maqnaa ayay isku dayeen laanta fulinta garaan xafiiska madaxweynaha in wax kasta laisugu keeno masalan oo kale baarlamaanka in si dadban loo yeesho garsoorkaoo kale in waxaa ayada sidedaba in laga takhlusado oo badanaa dadka madaxda ka noqonaya digreti in lagu magacaabo marka qof la magacaabay madaxweynuhu kuma soo laaban karo baarlamaankana waxaa lagu sameynaa inta ugu badan ee golaha baarlamaanka ka tirsan wasiiraha laga dhigaayo marka nin baarlamaan ku jira oo haddana wasiir ah way adag tahay inuu xafiiska madaxweynaha ka hor yimaado wax kastoo xafiiska madaxweynaha ka imaana marka si dadban oo la dhaho co-option strategy loo isticmaala waxaa kuu soo haray bulshada rayidka iyo warbaahinada madax bannaana isla sidaa kale co-optiona lagu sameeyaa jagooyin iyo dhaqaale iyo lacagaa loo kala magacaabaa waa la kala dildilaa qaarna waa loo hanjabaa si loo aamusiyo awooddooda looga qaado marka taas waxaa waaye astaan ka mid waa in laanta fulinta ama xafiiska madaxweynaha in awooddii oo dhan laisugu keeno waxaa kaloo ka mid a astaan lagu ogaan karo in nidaamka ama systemka ama qofka uu ku socdo waddadii kale taliska in kale waxay tahay in waxa keliya lagu dhaqmo ama lagu kala baxay inay tahay awood iyo wax maquunin yacni in wax layar inay meesha ka baxdo siyaasaddii la dhahayo consensus politicska ay ahayd in gorgortan iyo wadahadal iyo jijiid iyo xaragjiid iyo in la heshiiyey in siyaasadda saas ku dhahay in meesha laga saaro waxa keliya lagu kala baxay ay tahay awood marka ciddii awood leh oo askar leh oo ciidan leh in ay meesha ay ka taliso marka in awood iyo maquunin lagu kala baxo oo dastuur iyo sharciyad iyo wadahadal iyo waxaasi meesha ay ka baxaan waxaa kaloo ka mid a dhanka caburinta masalan warbaahintoo kale ama ciddii mucaarad ku noqotaabo in markaas hawada lagu cuno ama awood loo sheegto ama loo hanjabo ama la xerxero ama la dilo saas in lagu sameeyo marka in la waayo ilaa cid systemkaasi nidaamkaasi ama qofkaasi mucaarada ilaa meesha ay ka baxdo marka astaamahaas aan soo sheegaa waxay muujinayaan meesha qofka uu ku socdo ma waddadii kaliya taliskii miyuu ku socdaa ama nidaamkaas ma la dhihi kara waa nidaam kaliya taliya qofka xukunkaasi ku fadhiyo kursiga haysto na ma la dhihi kara waa kaliya taliya marka astaamahaas marka loo fiiriyo markaasaa la ogaan karaa qofkaani meesha uu socda iyo waxa uu yahay wax kasta xafiiska madaxweynaha ka bilowdaan kuna dhammaadaan sharciyadda iyo nidaam iyo dastuur iyo waxaasna iska daa jaceylka madaxweynaha iyo rabitaankiisa wax lagu maamulaa iyo digreto baarlamaan wax lamaba shaqeeyba maba jiraba bulsho rayid iyo mucaarad iyo warbaahin madax bannaan maba la maqashiin karaba waxbaas maba sii shaqayn karaaba in laga takhlusaan marka laga takhlusaana waxaa loo bixinaa magacyo lagu bahdila oo laleeyahay waa qarandumis wax la yihaha enemy of the people waxay dhahayaan waa qarandumis waa horusocod wax la yihaha horusocodkay kasoo horjeedeen ama dib u socod yes dib u socod waaye horumarkay diidan yihiin magacyadaas magac bixinadaasaa loo sameeya marka raba in oo ii sheeg yacni marka raba in laga takhluso kaliya taliskii siyaad barre iyo nidaamkii xukunkii militariga ay kacaan dhaqanka keliya ee weli muuqda ee laga dhaxla wuxuu ahaa dhaqanka ah wax kasta in la dhaho madaxweynaha xafiiska madaxweynaha in laga dhigo wax weyn in laga dhigo wax kastana in wax la yihahdo madaxweynihii xafiiskiisii lagu keeno oo macnaha fiiri hay-adihii kale ee dowladda aan waxba loo arkin baarlamaanka in la dhaho baarlamaanka muxuu yahay madaxweynihii amarka bixiyey in la dhaho garsoorka in la dhaho garsoorka muxuu yahay madaxweynihii soo hadlay wax la yihahdo in laamihii kala duwanaa ee dowladda ay ku shaqeynayso dadka shacabka bulshada rayidkii saxaafadda madax ban in la dhaho war cid madaxweynaha wax ka sheegi karta ma laha madaxweynaha marka dhaqankaas ah in xafiiska madaxweynaha iyo madaxweynaha laftigiisa wax weyn laga dhigo ilaa la gaarsiiyey heer
ومدحوينه اللي قدي إنه إله يريس ووحلي يرددك إنه أسجل لي هو كل وتر وكسم يسنكر ووحلي يرد إيش أمر كيسن أيت لما تعبتان عد كرتمات كرتو دليل كرتان أي سنجرين يا إله يركس للجارسيو إله يركس إيه كجارسيان ويبونبونين عيا مرك دخن كاس بونبونين تاع ومدحوينه اللي قدي وحوين والله ما تعبتان دخن كاس ودخن كيسيات برا يمكن لك تلس أنا كده حلنا واحد ولا حد نرتبه تاعنا مركو إن له أقعد عن مدحونه حفيز كيسة of course أوده اللي الدستور كحدد عليه لانت شرعي دجنتة أما برلمانك وهيئة كتر سندولة ده أوده اللي ده الدستور كاقي حاي قرصورك وهيئة جرتة وهيئة سد حد وجوده بدن أوده اللي ده هاي الدستور كاقي حاي وربعين تمدح بنان يبلش هذا ريت كنا وأوده جرواي أي كنا وحاول إيش وين لحتر مركا دولة نمدبو وهيئة هاس سكتك تجواي ما هنا معها حفيز كم دفعناها كلية معها مدحوينها كليا معها دولة وحقوقها مركا إن لا أورا نظام دقن ديمقراطية عن واحد راب دقن سياسي أو ديمقراطية إن لا أورا ولا غير شقي أو ضد كلا برا مركا في رصد ضد كان كنا دقن ككوجرة وكل لاتك إنسانة سياد برئات أسامي حكم كي ملترجع أي سامي ونقولش عقلية ضد كحتى سامي ونقولش مركا لا إن دق عقلية سلقة ترتره دقن كاسي كليجي تلس كلاجة ترتره لغوش ودقن ورئن لسكود القاطع وذاك ولا وذلي هاي قرارات ولا وذلي هاي دول النمذ ولا وذلي هاي حكم ولا وذلي هاي دول النمذ نوحدتك لحي سواء إلا ضدك اللي فانسينا إلا كلا أركتد ونانك طلادنا لو ذلي هاي دقن ساس وإن لا أبورا مركورة مركة دقن كاسي لا أبورا لغا شقية بدنا أنا دي واحد برشا دي قوبي واحد برشا دي معرف يور باهنتا أي الرابط إني جهيان وإدتك واحد بران دقن كاسي مركو أبور ما كدب أي نكون كرتادي إن لغا شقية هاي دي النظام في هاي دي دولغا سيدي بارلمانكو كل إن أود بدن لسي قرصور كان أود بدن لسي سي أي معناها قرصور كي يلانتي شرع دجنتا أي ودي لتران أودي فولنتا ودي لتران ورباهين مدح بنان يي وحلي رسوق حر أهنا وإن لصبايا دمان دو إن دولة دا سي دي لتران ويسان حرقا قوصل مارك إلا إنتا سي لغا هلاي ودقن كاسي ديمقراطي لغا أبورا هاي دا سي كالدون أو مدح بنان لغا هلاي أنا حسلي وأكانيس إن لها الدولة الديمقراطية لا بشرتي إن لك على سعره كلام جيد يعني كو مدي كده حتى دتك ما دحض أو تكون كهايو حفيز هذا أي فريان هرتي إنه أقعد إنه أمد وشقينا يعني شقالة إنه ينهرتي إنه أقعد كو حفيز كإنه يسون كحد جدين يسون ولا رقم من إنه ينوح أيك إليهن سئسون كدلن سئسون أقدلنن سئسون معناه أردت سئسون أكينن إن شعبك هو فهمان حفيز كهبل قف كفري إنه أسجل ليه سيدي 99 كود وحده كدبنا دي هيدي دولده ووزارته يحفيسي دولده ان لا بلقيستو دغال معنا لا بربريو دباته لوغ سيس او دحين قف كورتو وينو فهمه حفيسكي اسق اني كلا دوينه ددكن وا اني فهمان قف حكم كهيستا يحفيسكو كشقين اني كلا دوينه مدحوينها يا مدحتويده انو فرق وين و دخيل مدحوينها انو قف يحي وحكم كي يباده انو دخيدو مدحتويده ان تا وح انك حد جيلكينا جيري دونا جيلك صوص على نسيجر ودون ولقي نسيجر إسا لا أنت دول إذا مثلاً جمهورك دون كل غير نقمه وحسيجر عينته إلا فهم وحكلو جر إسا وحكلو ربينا الشيءه لا بس شيء أيضاً إن أرنت خل ربينا قد ضدك عن كل ضر دار محيطاي وحلاه مثل حد قفك مثل حد شخصي قا مثل حد الجود على مذا أيضاً إن ضدك إني كلا فهمان قفك حفيزك دول ذي تفريع ما مذا حدا هو وحلي رشعك ما ذا حدا هو وينو فهمه ماشي وكشقين إني أتمال لو قلت لقال إن لو شقية مصلحة دوينة معارض هالنقدان محافظ هالنقدان قف مسكين هالنقد قف أود لها رمان وضد كاسلو ومواطنين هذا قام مدحوا وإني فهمت إن دنت وضع كشقية سام مركب مصلحة شخص يعني ماشي يعني لكيني ضد كان وإني فهمان دول النمذة هي صوماليا هي أمنية هي دقالها ووحلة وذلية ومصلحة دوينة مركب هؤلاء لين وح وفرماجين وليا أما هم لين وح إنه ليه قف كلا وح لي رمضان حد الدولة أما وح لي هذا شقالها الدولة إني ليه هم لين هذا إسكال وح أذيق على هذا وزارة هذا إسكال إلى شو لانت سعد ذلك هذا إسكال إلى شو إلى بورك هذا إسكال إلى شو بنجية ذا هي وح لي هذا حرمها الدولة هي إيش هيدا كلا دمن الدولة أذيق إسكال شعب إسكال قف كش موادك إسكال وينو إلى شذا إنه بربورية ما إنه لغاتو كيستمع قف كمعارض مدحوينها معارض لكن ما رحتوا إذا معارضة كنا قلنا هكش قاين السيد كبر برلين وزارة ده هم معارض لك وزير كمعارض السياسة دي سووا هو مركب أنت سرب إن ده كان أبي يعني وان أفتيمة ما دام حالد
cakiran iyo ismarwaa siyaasadeed waddanku uu ku jiro meel isgoosana aan taaganahay. Dadku waa inay intaas fahmaan oo ay u kala duwanaato farinta sandirla. si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Hanoolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Hanoolaato. taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.